madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa kormeeray dhaambiyood loo hirgelin doono shacabiga ku dhaqan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmareed, kaasoo wax weyn ka taraya nolosha dad iyo dunyo ee bulshada ku dhaqan gobolka Daadmareed. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa indhaindheeyey sida ay u socoto hawsha dhaamkan oo baahida dhinaca biyaha wax weyn ka taraya halkaas oo shaqo baaxadli ay ka socoto. Injineerka gacanta ku hayay dhismaha dhaamkan iyo bare saabka gobolka Daadmareed ayaa ka warramay hawsha halka ay marayso iyo guulaha ku lamaan dhammaystirka dhaamkan. Dhaamkani waa 120 mitir kubig, waxa weeyaan wuxuu leeyahay 5 dhaam oo laga qoday kuwii deegaanka laga qoday jiray. Marka alxamdulillah rabbil caalamiin, shaqadiisana meel fiican bay maraysaa. 160 ayuu dhaamku qodan yahay. Isobar baynu gelaynaa October aakhirkeeda, maxaa September November dhexdeeda dhaamkaas uu dhamaanayaa hadii la hayraado. Saasaan ugu bishaareen reer Daadmareen. Mashruucan aynu dhex taaganahay waxaa ka horreeya mashruuc madaxweyne aad bixisay oo riig ahaa oo $500,000 oo doolar aad ku bixisay oo mataqaana biyo laga waayey. Waxay dadka reer Daadmareen kugu mahadnaqayaan markii riigii fayl garoobay inaad mashruucan oo $540,000 oo doolar taagan aad ugu soo bedeshay. Haddana aad iyo aad bay kugu mahadnaqayaan. Waxaa kaloon la ilaawi karin mashruuca labaad ee iminka guddida qandaraasyada qaranku ay bixiyeen Xaaji Saalax oo asal dhaam kale ah. Wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga iyo horumarinta biyaha Siciid Suleb Maxamed iyo Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa sharaxay siyaasadda xukuumadda madaxweyne Biixi ee hayso ee ah in dadka laga haqabtiro biyo ku filan oo nadiifa. Waxaynu joognaa magaaladii Oodweyne, waxaynu gaar ahaan joognaa dhaamka weyn ee hadda xukuumaddu ay ka waddo magaalada Oodweyne. Dhaamkanu waxa weeyaan waa taymka shaqadiisii socoto oo qalabkii iyo cafcaafii shaqadiisa way inagaa dul taagan. Wuxuu noqonayaa dhaamka ugu weyn ee taariikhda gobolkan iyo hawdkan ereedan aynu joognay Daadmareed iyo jiidan hawdka hawd balaatiyu la yidhaahdaba. Dhaamkii ugu weynaa laga qodo buu noqonayaa. Warare lacag $500,000 oo doorar ku dhow baa lagu tijaabiyey in lagaga qodo ceel oo madaxweynuhu iyo xukuumaddu ay bixisay. Biyihii waa laga waayey, qorshihii baa la bedelay. Qorshihii waxaa lagu bedelay markaa in dhaam waaweyn dalka laga sameeyo. Marka waa dhaamkaas weeye madaxweyne, waa kii aad ka waraysay, waa kii miisaaniyadda qaranka ku jiray isaga iyo ka kale Xaaji Saalaxba. Ka Xaaji Saalaxna wax yar buu ka yaryahay laakiin wuu ku dhow yahay, oo isaguna ilaa 900,000 oo mitri kubig buu qaadayaa. Marka labada dhaam marka la isku daro waxay ku filan yihiin deegaamadaas oo dhan. Madaxweynuhu wuu dadaalay dhaamkan annaku qolada reer Oodweyne waa kala muranno, waxaan ku nidhaam waxbana tari maayo. Waxaanu doonaynaa ceelal dhaadheer baanu doonaynaa iyo riig. Lacag badan baa lagu khasaareeyey, waa la gaari waayey ilaa dowladdii udub inta meel riig laga taagay Oodweyne ee waxba ka soo bixi waayey ilaa dooxa ilaa hal eeryadan aynu joogno way fara badnayd. Fikirkii madaxweynaha ahaa war dhaam weynaan samayno oo biyaha qabta, mar haddaan biyo dhow la gaadheen ayaa imika hirgalay. Kii baynu wadnaa oo iyo ma garanaysaayey wixii la mid ahaa inaynu helo gobol laga helo degmo walba ama deegaan walba, sidaa wasiirka biyuu sheegay biyo laga sameeyo. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa xadhigga ka jaray xarun cusub oo loo bineeyey wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga ee gobolka Daadmareed, taasoo shaqo weyn ka qaban doonta arrimaha ay wasaaraddani u xilsaaran tahay. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka, Daadmareed, Oodweyne.